قدوميها قبلك بنادر أهنا دقة مقالة مقدشو وزير دا حكومة دا فدرالكا اللبانة دا سنترة دا وضع قمادية دا دوبابكا إمام بيدا كابقبيلة دا سياسيين تا دومركا صحافة دا فنانين تا دمان شعبك سوماليات قارهان داد كرير بنادر وحفلة دا نسوق منقابي مركو رواي نزي سلامي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركا لبعض وعن آد إذن كما هذا ألينا يا إناد إيقو عزمتين حفلة دا آد كأم موسى إن إنت أنا وقفي سقوت ما هذا حفلة مالين مال ما هكما إذا مقالة مقدشو يجو سود وين عيا قدوميها قبل كبنادر أهنا دوقة مقالة مقدشو وأستان كم إذا هرو مركة أي كتل لابسطة مقالة مقدشو مركة وريو عن رواينا نكب اللابو هنا ندين عدهيو مدعوينها جمهورية الفدرالكا هي رئيس الوزراء هبة وحاي كقبان كالسوري بوحدة قدوميها قبل كبنادر أنا أبوغ مغالا مغدش وحاكلو أنا إيو مدحوينه أن آمن سنة هاي إنو طابتو صالة ويهاي كان ترجمة أيو إسبدلك أي كو هدلين أما أي دون أيان شعبك الصوماليات إذن كان وحن رجينا يا أنا تقول رب استاكتان إنت يرو أنا لي تابد وذا الشقين إني وعن رباعنا إذن كور قليو إن مالين والبا أن أركو وحفيسك إيوي ما ذي يهبين كسرد لحظة إنو إقلا هدلو كلية أهمية دا قبل كبنادر يسيدو أمر والبا أفرين لها حقوق دا قبل كبنادر يسيدو حقوق دا كوير لها سيداس درادد دمان دتك هلكن دقي سنة يا وجوجا وحادين كل دي رجلنا يا إن أتكو كالسوني ذا أنا جي مدعوينه أن كقبنه مثل مذا أتكو قبطان ثابت سيدا أجو وناكسن أو قبل كبنادر حقوق دي سوء كهل كرنا وحي تهاي عدة إذن متشهرت إنا تاجر خان حقوق دي نسيد كريه يقصو نغون كرتو أما تكوهلي كرتان قبل كبنادر وأستان تي غران كصوماليات وحان مهيمة مركة إنا إذن كل جين سكدو بناتان تابد وحاو كالسونيكا هيستا حكومة دورنا رئيس الوزارة هي مدحوينها هذه قف في أوكيني كرا حقوق قبل كبنادر قف أجوها بونا وإنهر تاجيها وعليك حصنا هنا تاجرتي أنت أسكدب وحنا دوق فرح سنة هاي هنا السقوط ما دين كل جين هنا دو استاكتان إن تلاوين لغوسي درو سيدي أي حكومة دا يدولة دا صوماليات شعب كصوماليات وقرسين لايين هيك سيغا يربين وحادين بلن قادة يا إن حكومة دا أنقو أن رئيس الوزارة كاهي إن أنا عدنا حقوق دي إذا كنتو من دوني إن قفو البقو صوماليات وحقوق دي سهل دونو لكن وحان ربا إن أنا دين كل رجليو si horumar loo gaaro isbeddel inuu dhaco waa khasab. Isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo. Tallaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka banaadir uu qaadayo ahmiyadda ay leedahay keliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada muqdisho. Sidaas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa sida aan idinkaga codsaday inaad guddoomiyihiina garab istaagtaan دولت دينا إن أتقرب استاكتان هدي أي خلط لا ذا هادو شاكتان
هدي اتلاهيسان ادو كنتان هدي اسبدلده لا سمينا اي امن سنتين كو كون اكسن اني جيران ان الله سو حررتين قدوميهن اي وزيرده انغونا وحان ديارو نهاي ان ان دغيسن تلوينكين dadka Soomaaliyeed oo dhageysanaya iyo kuwa halkan fadhiya waxaan rabaa inaan idin sheego sida kaliya oo dalkani uu dhibaatooyinka uga bixi karo waxay tahay inaan anagu isku tashanno sida kaliya uu dalkani hore ugu mari karo waxay tahay inaan kala shakiga ku bedelno is-aamin sida kaliya oo aan adduunyada ula dhaqmi karno waxay tahay marka hore inaan anagu is-ixtiraamno waa garan karaa ما دام أن سومرني دباتوين بدن قف ولبا أو سوماليات وكول ولايات اللابوين كالقادة محيطة لنكران وحان يكوكو بشارين آيا كلية شقوين كأن قبانا إنو أهمية دو دي إنا يتهاي كو سيدي نبت قليل لغو هل لها سيدي دقالها لغو كبعن لها سيدي باقا مودة اللغة سار لها دتك سوماليات أو أبدن دلن يرادا سيدي الدنيو دي إنو احترام لها iyo sida annagoo isku duuban oo hal cod leh aanu la xisaabtami lahayn dunida iyo dowladaha dariska soomaaliya waxa ay leedahay maanta fursad wanaagsan fursadaas wanaagsan inaan dadka soomaaliyeed uga wada faa'iideyno waa waajibaadna saara haddii fursadan ay ummadda soomaaliyeed haddana ka baaba'do ummadda soomaaliyeed ilaahay buu aanu la xisaabtamayaa fursadani haddii ay dadka soomaaliyeed ka baaba'do markale caruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha gaajada ay laynayso annagu ilaahay noo soo istaajinayo waxaan idinka codsanayaa inaan ka hormarino danta gaarka ah danta guud waxaan idin sheegayaa haddii dowladdu ay tallaabooyin muhiima hore u qaado haddii amnigu hagaago haddii shaqo la abuuro haddii canshuurta laga qaado shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho loo maamulo si cadaalada haddii adduunyada ay bilowdo inay ixtiraamto qof walba oo soomaaliyeed nolosha hadda uu ku jiro nolol ka fiican u galaya dowladnimada in laga baqo ma ah haddii aad gabar tahay haddii aad wiil tahay haddii aad ganacsada tahay haddii aad oday dhaqameed tahay dowladnimada inaan ka baqna maaha haddii aan sidii hore ku sii jirno waad ogtihiin inaanay imaanayn nolol ka duwantii hore sida keliya oon sidii hore si ka duwan markaa ugu gudbi karno waa aqbalsantihiin inay tahay in isbeddel la sameeyo si isbeddelkaasi marka miro uu u dhalo waxaa laydinka rabaa laba arrin haddii aad tihiin reer gobolka banaadir kow inaad qayb ka noqotaan isbeddelkaas keentiinna talooyinkii dalka lagu hormari lahaa labo inaad idinku garab istaagtaan magaalada muqdisho dadkoodu markay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo ay guddoomiyahooda garab istaagaan waxay tusaale u yihiin shacabka soomaaliya intooda kale farabaa inaan idin sheego wax tafaraaruq ah ama cabsi ah haba yaraatee dalkan kama jiraan dalkani wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan xukuumaddaydu waxa ay jirtaa in ka yar laba bilood qof walba oo u shaqeeya xukuumaddaydana janaayo ilaa abriil mushaarkeedii waa la siiyey ama waa u soo socdaa sooma gaaray in xukuumaddu cid walba oo u shaqaysay mushaarkeeda bixisay afarta bilood oo lasoo dhaafay keliya waxay ka turjumaysaa inaan ilaalinay amaanadii aad noo dhiibateen waxay bilowday xukuumaddu inay ka qabato arrimaha amniga tallaabooyin cadcad waad aragtaan maalin walba in la istaajinayo baabuur dad soomaaliyeed isku qarxin rabo waxaa laga sii qaadi doonaa tallaabooyin cadcad waad aragteen canshuurtii dalka laga qaadayay inay korortay oo ay u korortay khasnadda dowladda si mushaarka loogu bixiyo waad aragteen adduunyada qaabkay noola dhaqmi jireen inay soo ifbaxayaan tallaabooyin ah inay wax iska bedeli rabaan waad aragteen dunidu inay diyaar u tahay inay ku shaqayso talada ummadda soomaaliyeed
وادوكتهين حكومة ديدة إن أيها الكتوكت هاي إلا يسلح حساب طبع حدي أن ربنا إن أنكبحنا دباتدا وإن أنكلي حنا دريغي دباتدا نجي سيدا سدراد ديدو حادن كعطسنا يا لبا أرين كو سيدا أقوانا أكسن أو أتكوهلي كرتين هدي آتهين غير بنادر حقوق دا آتبان إيسان وحي تهي إذنكو اسكو دوبان إن أتقرب استاكتان معاملك قبل كبنادر فرين تاد غبتان إن أتنا نوسو قدبستان إذنكو صوب مراي إساقا أنا وحان إذن بلان قادا يا أنيقا يمدعونا يا حكومة دوبا إن لشقين دون تقرب استاكي دون تنو قدومي قبل كبنادر أنا دوغم غالا مغدوشا طلبات أنا ربينا نكوحد صدو وحي تهي وإن أدوغاتان بلشد ما يشهد أوجرتان وحاتين دتكير غير مقدشو وحاتين وضياشي كبقبير لذي ملاحدي سياسيين تي دمر كير دلني يردي غير قبل كبنادر وحاتين أستانتي ومدى صومالية فيرسانيس وحاتين دريق ومدى صومالية وناقا يكمر لهايين واعدينك talaabada idinku aad qaadaan ayay ku deysanayaan shacabka Soomaaliya waxaan rabaa marna inaadan iloobina masuuliyadda aad xambaarsantiin muqdisho iyo banaadir kaliya waad ka weyntiin waxaatiin shacabka Soomaaliyeed iftiinka ay fiirsanayeen haddii aad rabtaan Soomaaliya markaa inay isku duubnaato koow waa inaad idinku isku duubnaataan haddaad rabtaan soomaaliya dowladnimo inay ogolaato idinku waa inaad ogolaataan haddaad rabtaan soomaaliya inay isudul qaadato idinku waa inaad isudul qaadataan haddaad rabtaan soomaaliya inay karafti iyo sharaamadeeda soo celiso waa inaad ka bilowdaan inaad aqbashaan dadka reer muqdisho oo dhibaataysan in sharaftooda iyo karaamadooda la soo celiyo guddoomiyihiinnu waxa uu joogaa wax ka yar 6 maalmood waxaad u baahan tihiin inaad siisaan waqtiga uu u baahan yahay oo ku tijaabisaan si u soo celiyo xuquuqda aad rabtaan idinkana ummadda soomaaliyeed idinka idin fiirsanaysa haddii ummadda soomaaliyeed idinka idinka aragto cabsi aad ka qabtaan dowladnimada tafaraaruq dhexdiinna walwal horumar la'aan markaa waxaa u soo baxaya dadka soomaaliyeed meel walba ay joogaan sawir ah in dowladnimadu ay aad u fog tahay أنا إدين شيء قاعد دول اللي ما دو ويدو ده دول اللي ما ده يكرامات ده ومدى الصوماليات افتين كيه دي باب مخضر سيدا استراد ده دو حنمان تيد انكو قيمت إنا دين ما هدا عليه سيدا شرفت له ودل كان اوغسو دداشين دي جين اوغسو هرتين حوقي حوالا قد اوغسو بحسين حان دين لا إيها لكن وحال إدين صوت دري تلفون كي اوغدن بي marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan idiin caddeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay ku qabaan kalsooni buuxda guddoomiyaha gobolka banaadir aana duqa magaalada muqdisho waxaa kaloo aniga iyo madaxweynuhu aan aaminsannahay inuu taabi tusaale u yahay kana turjumayo isbedelka ay ku hadleen ama ay doonayaan shacabka soomaaliyeed idinkana waxaan rajaynayaa inaad ku garab istaagtaan inta yeer oo aan aniga taabid wada shaqaynaynay waxaan rabaa inaan idinku wargeliyo in maalin walba oo aan arko uu xafiiskii iigu yimaaday iyo habeenkii saqda dhexdaba inuu igala hadlo keliya ahmiyadda gobolka banaadir iyo sida uu mar walba u fulin lahaa xuquuqda gobolka banaadir iyo sidii xuquuqda ku heli lahaa sidaas daraaddeed dhammaan dadka halkani dhageysanaya oo jooga waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad kow
كالسوني ذا أنا جي مدعوينه أن كقبنه مثل ما ذا أت كقبتان ثابت سيدا أجو وناكسن أو قبل كبنادر حقوق دي سو كهل كرنا وحي تهاي عدة إذن متشهرت إن تاجر خان حقوق دي نسيد كريه يكسر نغون كرتو أما تكهل كرتان قبل كبنادر وأستان تي غران كسوماليات وحان مهيمة مركة إن إذن كل جين سكدو بناتان ثابت وحقو كالسونيكا هيستا حكومة دورنا رئيس الوزراء هي مدحوينها هدي قف في أوكيني كرا حقوق قبل كبنادر قف في أوجها بونا وإنهر تاجيها وعليك أصلا هنا تاجرتي أنت أسكدب وحنا دوق فرحسنا هاي إن هذا سقوط ما دين كل جين إن هذا يستأكتان إن تلابوين لغو سيد دارو سيد اي حكومة دا اي دولة دا سوماليات شعب كا سوماليات او غرسين لايين هيك سيد اي ربين وحان دين بلان قادا يا ان حكومة دا انو قوان رئيس الوزارة كاه ان انا عدنا حقوق دا كتو من دوني ان قف والبا او سوماليات او حقوق دي سهل دونو لكن waxaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo si horumar loo gaaro isbeddel inuu dhaco waa khasab isbeddelku waxa uu ka turjumaa waayaha mar walba la joogo tallaabooyinka isbeddel oo ay xukuumaddu qaadayso ama gobolka banaadir uu qaadayo ahmiyadda ay leedahay kaliya waa in lagu hagaajiyo nolosha ummadda soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada muqdisho sidaas daraaddeed وهذا كحد سنة يا سيدا أن إذا كحد صدينا تقدميه إن جرب استأكتان دولة ديننا إن جرب استأكتان هدي أي خلط لا ده أدو شاكتان هدي أثلا هيسان أدو كنتان هدي إس بدل ده الله سمعنا يا من سنتين كوك ونعكسين إن إجران إن لسه حريتين قدوميه إن يوزير ده أنا قلنا وحن ديارنا هاي إن عندك يسنا تلو يمكن dadka soomaaliyeed oo dhageysanaya iyo kuwa halkan fadhiyaba waxaan rabaa inaan idiin sheego sida keliya oo dalkani uu dhibaatada uga bixi karo waxay tahay inaan annagu isku tashanno sida keliya uu dalkani hore ugu mari karo waxay tahay inaan kala shakiga ku bedelno is-aamin sida keliya oo aan adduunyada ula dhaqmi karno waxay tahay marka hore inaan annagu is-ixtiraamno waa garan karaa maadaama aan soo marnay dhibaatooyin badan qof waliba oo soomaaliyeed wuxuu ka walwalayaa tallaabooyinka la qaado maxay dhalin karaan waxaan idinkugu bishaaraynayaa keliya shaqooyinka aan qabanayno ahmiyaddooda inay tahay kow sida nabadgelyo lagu heli lahaa sida dhaqaalaha loo kobcin lahaa sida baagamuudada looga saari lahaa dadka soomaaliyeed oo u badan dhallinyarada sida adduunyadu ay noo ixtiraami lahayd iyo sidii annagoo isku duuban oo hal cod leh aanu la xisaabtami lahayn dunida iyo dowladaha dariska soomaaliya waxa ay leedahay maanta fursad wanaagsan fursadaas wanaagsan inaan dadka soomaaliyeed uga wada faa'iidayno waa waajibaadna saara haddii fursadan ay ummadda soomaaliyeed haddana ka baaba'do ummadda soomaaliyeed iyo ilaahay baan ugu la xisaabtamayaa fursadan haddii ay dadka soomaaliyeed ka baaba'do mar kale caruurta iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha gaajada ay laynayso annagu ilaahay noo soo istaajinaya waxaan idinka codsanayaa inaan ka hormarino danta gaarka ah danta guud waxaan idin sheegayaa haddii dowladdu ay tallaabooyin muhiima hore u qaado haddii amnigu hagaado haddii shaqo la abuuro haddii canshuurta laga qaado shacabka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada muqdisho loo maamulo si cadaalada haddii adduunyada ay bilowdo inay ixtiraamto qof walba oo soomaaliyeed nolosha hadda uu ku jiro nolol ka fiican u galaya dowladnimada in laga baqo ma aha haddii aad gabar tahay haddii aad wiil tahay haddii aad ganacsada tahay haddii aad oday dhaqameed tahay
dowladnimada inaan ka baqna maaha. Haddii aan sidii hore ku sii jirno, waad ogtihiin inaanay imaanayn nolol ka duwan tii hore. Sida keliya oon sidii hore si ka duwan markaa ugu gudbi karno, waa aqbalsantihiin inay tahay in isbeddel la sameeyo. Si isbeddelkaasi marka miro uu u dhalo, waxaa laydinka rabaa laba arrin haddii aad tihiin reer gobolka Banaadir. Kow, inaad qayb ka noqotaan isbeddelkaas keentiina talooyinkii dalka lagu hormari lahaa. Labo, inaad idinku garab istaagtaan. Magaalada Muqdisho dadkoodu markay isu yimaadaan oo ay midoobaan oo ay guddoomiyahooda garab istaagaan waxay tusaale u yihiin shacabka Soomaaliyeed intooda kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego wax tafaraaruq ah ama cabsi ah haba yaraatee dalkan kama jiraan. Dalkani wuxuu marayaa meel aad u wanaagsan. Xukuumaddaydu waxa ay jirtaa in ka yar laba bilood. Qof walba oo u shaqeeya xukuumaddaydana Janaayo ilaa Abriil mushaarkeedii waa la siiyey ama waa u soo socdaa sooma gaaray.